كاتو كلان تو عنو ناسن دمان باخير تيدغي ما يشرفت بدن سي توسكا هو ده نوغل داوانيو كسو دوا دا برنامج كي نيفرينت صحفيكا او تطبات كيبا ساعدان اوكلا كتا وطان اما باك لا سعوطان تي في غلقة جمهورية دا سومالي لان برنامج كن فرينت صحفيكا ايان اعلا باكوري سنا وري يشرف روغ عداغا تن يمو دبدن كسو شقينا ايلا مها كالقدسان اي صحافة دا جمهورية دا سومالي لان ايو قيبها كالقدسان هطيت هاي كو دوليغا كو برايفت كا ايو كو شخصينكا لولي هيبا مانتا برنامج كنو حيقو مرتيا جعفر احمد بدي او كميدا صحفيين تي لبلوغي شقادا تي في غرانك جمهورية سومالي لان او سنة كلابدا كوني يشانتي سي رسميا او غهير غلاي غيغة جمهورية سومالي لان كسو دو جعفر برنامج كنو فريد صحفيكا عبدالله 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 محسن تهي وندوي ساحيب وانكوفر حسان اينا نكو كولانو استيديا تلفشي غرانك سومالي لان مغالا دهار جيسا yado in badan laga yaabay warbaahinta ama dadka bulshada warbaahinta daawatay ka maqli jireen adoo Nairobi ka soo waramaya waxaan aad ugu faraxsanahay inaad ka mid tahay dadkii ugu horeeyay ee bilaabay warbaahinta dawladda in looga soo waramo wadamada dibadda adiga iyo ninka loo oran jiray isna Liiban Haaji Fagaro isna markii horeysay Saudi Arabia iyo Ingiriiska ka soo waramay ee labadiinaba aad baan idin hambalyeynayaa wan dhawahay aad baad maasantay waan waa yahay Jaafar Ahmed Bade Jaafar إن يردن كور ريسيو وصحفي كتر سنتيفي غرقة جمهوريت سومالان يرادي هرقيس اللي بضبا أم وزارة دورفان فين تبعني راهو ونقابل سن وزارة دوح برشادة إيه سينيسكا أو وريها غاركا ورباهين تا دولد دو قابل سن وزارة داسي وبرشادة المدوين كانوا تبيه إنك استوى أي جرين وريال كلاو كوري أو إسبيل بدلاي لكن إنتي muddo ka badan 18 sano Jaafar waxa uu la shaqeeyay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo uu yahay saxafiga u gaarka ah ee ku shaqalay arrimaha waxbarashada Jaafar markii hore hadaba in badan ayaa TV-ga ka maqashaa ama ba la socota barnaamijyada iyo wararka aad ka sameeyso wasaaraddaasi waxbarashadaba bal markii hore ayuu ku bilowno Jaafar Ahmed Bade halkee ku dhashay halkuu ku barbaaray duksiga hoose dhexe sare halkee uu kaga baxay iyo ilaa intaadii koritaankaagii hore waa tahay Cabdullaahi aad baad u maasan tahay aan ku faraxsanayna sida ku kalana mar labaad horta markii horeysay sidana kala laga wareysto ama branch lagu martay qaadama wax la weydiiyo waxaan aad u la yaabi jiray marka dadweynaha ama mas'uuliyiinta kala duwan ee wareysada ka qaadana ama meelahan kula kulano oo qaar ka dhan arki jiray oo gacanta saa u gariiriso ama jawiyad dibaxna u baqanayo laakiin waxaan dareenow wariyahay badan shaqeynaya dadana waxaan dareemayaa wali xaaladii qofka kale uu dareemayay marka la wareysanayo iyo saameynta ay leedahay qofka marka wax wareysay si kala duwan tahay waxaan haastaa wariyay wiilaha Cabdisaaq Maxamed Cabdisaaq Haaji Maxamed Siraad ayaa maalin hotel Imperial buu noogu soo galay oo shir ka socdo kadibna nin meesha joogay baa waxay noo martay in la soo wariyay weynaan in la soo mikrofoonka u dhiibi doona kalmad basin doona in badan BBC ku shaqeynaya wariyahaasi markii mikrofoonka loo dhiibay Cabdisaaq aad buu xishooday hadalkaa ku adkaaday wuxuu yiri waxaan aad ugu xumahay in oo markii horeysay wuxuu dad intan leegan la hadlay wuri idaad BBC intaas soo maleen gaadhan la hadlay jiray wuri laakiin sidii qolban ka soo hadlay jiray wuroodo wuri waxaan codka reeriyo dadka ma la jirin laakiin maanta ka duwantay wax xaaladii ay halaga raalaad hadii aan wax khaldo halkaas ka galay baasha marka tiyo kale tan la mid tahay Cabdullaahi anu Jaafar ahaan waxaan ku dhashay 1968 waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa gaar ahaan xaafadda New Hargeysa waxaan ku soo barbaaray oo waxa barashadii ku soo qaatay isla Hargeysa gaar ahaan galbeedka Hargeysa inta xaafadaha jigjiga yar dugsiga hoose dhexe 23 May markii dambe waxaan galay dugsiga sare Faar Xumar hadana waxaan wareegay dugsiga sare 22 June oo 3 sano u dambeeyay aan ku qaatay markaan halkaa dhameystay waxbarashada waxaan aad markaa niyadeedii ku jiray mihnada warbaahinta inaan galo kadibna ilaa khayra si Xasan Xiis oo ka mid ah saxafiyiinta waaweyn ee Soomaaliland waqtigan aan filayay inuu golaha wakiilada Soomaaliland la taliye ka yahay dhinaca warbaahinta oo maleynaya inuu yahay waa la taliye runtii golaha wakiilada waqtigan jooga ayaa wuxuu koors la odhan jiray Ireland oo jaamacadda Hargeysa markaa ay bixin jirtay oo qaybta ICT imka la dhahaa ayaa lagu dhisay BBC-da markaa maalgelin jirtay halkaasan kooraska baan ka galay anoo warbaahinta xiisaynaya intaan jaacad gelin halkaa ka galay kooraska in warbaahinta ku soo qaadano wariyaal badan baa ku jiray oo Maxamed Eligi iyo
أنا أتكلم وريا هذه إن في سلور شيء تلفيش كيس بس تنال كشقين شيء أنا كان صاحب كان السالم يو حملين يا سعيد خضرني اللي رأسنا عبد الساق سمع لفتي شنو كشان حملين هذا وريال بضم من هين مرها غلاس ايلين كلون شو بي بي سي مال جرين شتي مركي دمبي ادو ارمى دق عليه حساسه او جيد بي بي سي دي هذه شي كاشين شنو و تشو تشي برامجا لكن علون في عنا نوق فيلم ما كقادنين مرها معلم معلومات هذه كمد هابا وحنا سو بدغني ان باش هو بيغاد حسين و اربعينت معلم كي ونسو كي وحنا كان هلكن ونا كان تل ان وزاره الرفافنتا مرها تي في غو عصب محمد مصدر يا جوغي او غاسما تي في غا او مرها ندليرا خوغا ها imka runtii waxaan rajaynayaa inuu xilki inuu nasanayo waqtigan shada ku jiro waqtigu uu dabeysay waxa wasiirka arimaha gudaha waxaan jeedaa wasiirka arimaha gudaha en waxa maxamed waxa waqtigu uu dambeysay maayo wasiirka biyaha warfaafinta ayuu ka sii horaysay markay ka sii horaysay waxa jooga arimaha gudaha marka maxamed musadir wuxuu ku dhacay macallinkaasi waxaan laba ardayba ku wadaa waxaan doonayaa training aad siiso محمد مصدر هو يستأجرني كده نوع حكومة معلن محاد حفيز كوت أنا حكومة لا يروح لك ما دي يريد يقول وار ما إيش خذ غير كذا سنة حكومة ده واحد إنما إيش قال السيد وإيش خذ كوبلوني ترينك ما له كوبلوني نك محمد حسين علي اللي لها أبي بيمان حسين عبد الله الدقسي محمد حسين علي حسن الشجرة وعلي أحمد شامع فارح نلون شري يو نمك رأي يقولون اللي يرها مركز تي في قبله صديق إسماعيل هي كم ذهائن أحمد حسين نلون شري بهرود عبد الله علمي يقول الشقيب السيد يقول شوي نقول اللي يرى بدن ساسا aya marka waxa ku soo biirnaa anagoo ilaa shan dhalinyara marka labadeedii wada soconay waxa naga soo horreysay inaan itoora inaan amaal loodan jiray muhaadir faarax iyo nikolosna abdulkariim qorgaab loo yiraahdo isna imka talyaaniga jooga waxa kale iyo axmed saxadiin la yiraahaa intaas waxa wax cusub dibad kimid oo lagu nimid laakiin inta kale waxa dhamaa waxa wariyashi hore si shaqeynayo space kanaalka iyo radio ka shaqeynayo waqtiga telefishiga qaranku aad buu u cusbaa dadku aad buu xiseeyeen hees TV ku soo galiyo hees la wada xafiday ahayd waxaan ka xusay heesi Fuad Umar ee Umar dhulo walaal jiray dib u soo cusboonaysay gacmahaaga haddale oo markaa hablo iyo carurtay ku murmujeen waxa la Umar dhulo iyo waxa la Umar dhulo Fuad Umar baale mar qaarna ayuu jiray ba Fuad waxa la Umar dhulo Umar dhulo aad ahaa Fuad Umartii Umar dhulo muday aad iyo aad kadibna heesini wadiidaysna sadarkaad ku talaal la oran jiray dhowrkaas ba TV ka bix jiray waxaan hoosay barnaamijka marka ma jirin meel laga galo position aad ka soo gasho warbaahinta aad ka hadashay TV way adkayd sida maanta aad ka marad marka la soo qaato qofku marka ba hadlayo culays badan dhib badan badan maraysa tareen badan baan la siiyay culays badan baan la galiyay seminarka soo baxanaya nalo diraa wax dhalinyaranaya meesha joogna seminarka sanay qayb gala marka wixii practical aan ku sameeyay seminarada waan qaato ma diidi kartid shaqada lagu diray halkan inta ka lagu gaarin muujinta wasaaradda rafinta goobada badan ma lahayn xajiid kale iyo TV ga qara kulahaa xajiidaas saawareeg jirtay marka hada inta magaca la yeynta la yar garanay ee warka ay habsameed ay isma la hadli karay qaadisa xajiidaas may qaadin de chaafri ee ma kale afin tribe ah toddobaadno ka soo lagayn xajiid durdis ku soo dhaafisaayo warba kiyara halka soo ordayo oya iyo inta hata ogaan hadii xajiid uu buuxo meel lagu saaray lagu waayay hata ama cidba ku arki maysaba oo tadawur badan ba markaa soo martay waxaan xusuustaa telefishin qarka Soomaaliya markaa waxa lagu shaqeynay systemka analog lagu shaqeynay waxaan digital ka imkay loo guuray ma jirin space kana kuna saasho balabada TV oo kaliya markaa jiray marka kamar la duubayo codka kamarada waxa laga qaban jiray inta halkan la soo dhigo kamarada lagu soo qabto ay kamarada halkan kaga hadlaysa mikrofoonkeeda halkan kaga hadlaysa kamarada xadhiga ku jira wuxuu galay recordka oo recordku weena ajalada VR ka ida JVC lagu daawan jeetii ayaa lagu xireenaya kadib halkaas ka hadlaysa codka halkaa ka sii baahinaya kadibna halkana codka qabana hadii la calaad khaladaa imka computer baa inta wixii lagu shucataa wixii khaldan la iska turo xasaaha la qaadanaya ma jirintaasi codku celinaysa dad khaldoodku celinaysa kadibna waxa ku qasbisa in adoo wada saxsan oo hadalkaaga wada xafido qoraalkaaga waxa uu sameystay inaad wixii akhrido kadibna sidii lagu siidaynaa waxaan ustaa waxa waqtiga wasiirada joogay miisaanka wasaaradda dawladda joogay dawladda aad baa loo qadarin jiray ma jirin qof la iska caayay iyo qofte iska filgeeyay ma jirin hadii qof wax ka sheego xaalad su'aad baa wadkeed nin waxaan xusanay oo oran yara oo Cabdiraxmaan Guuloon jiray maqaalada wargeysada ku qoray jiray runtii wargeyska maanta uu qoro wasiirkaasi ma fariisan jirin soo orday ay halkan imi jiray uu xudumashin ka jawaabo maqaalka ay laga qoray
ما أنت أنت قفك أنت شارو حلو وراوي نيارين يعني إذا ليك شلاق سوسينين هل كنت اللي سوسي هلا عاية مدحمينه هلا عاية حلبانك هلا عاية مسؤولك بروفيسور كشام عاد عدل ولا عاية مركا عبد الله ظروف هذا يلا سامري مركا تبغى حلوري يعني وحنا وحنا ده لك وسني أنت في قارك سيستم ليش تركي لوري كمبيوتر وركي اللي يلا كمبيوتر بالو شوية يا بين واحد ما أنت كدبنا هل كان أحد نوبي بدين نمر على يلا براس عن اللي ودشري إنه ما خلاه ما حد مصدق يا مركا كأنه يعني أنا بكر اللي ودش نيم كهديه شورد اللي يلا لباني بحنا كمبيوتر خوش منا أذ بونو يابني كمبيوتر كله جلي أبين كور يصور كمبيوتر كبره ده هي أخذ كهوا لقى رسو وروح بعصاب حلا أول هل ده هو كله يحكي دوب يشني وأختره ده هي اللي جت هي وروح بعصاب حلا يخدي منا ما أنت إذا بعدنا برنامج شيء ده لو بدل الكمبيوتر لو وش بيا يا بخلاص أنا علاش كلام لو وش بحاي برنامج شو مركها أنت الكمبيوتر لو دخل سما ترى لا أديت قرية يو أيو قف هاس سو نكاسي برنامج لو بدأ برنامج لا بحبي بصاحي سنة يا الخيم كا الكمبيوتر هذا ما بقول خلاص دخل فديا برخيم بفيديو قدوب ثم ما بقول خلاص كوا أديت قرية ساعات كم راسك ساعات وديا دريبا وفي هذا ولا هيسني لا بحبي بصاحي سنة أنا سنتين شنير ما ذا الله نحري سنة لورنشري ايا waxaan bilownaanay inaanay xashuurin leeyahay ragu wayarga meshii barnaamij documentary oo markii warshad wax barashada bilaabayay waxa wasaaradda ka shaqeynay abi iman xasan baa ka shaqeynay barnaamij maxamed xasan cali iskuulada ka aragtay in badan soo kormeerayo dhaxmarayo ardayda wax weydiinaya ayaa barnaamij ka shaqeyn jiray wariyaha halka jooga waxa meel aad sareysay qof barnaamij iska gala waadkeed waxaan soo dalab barnaamijka dalabaadka leeyahay sidoo kale soo fursaymka laga yabeena inuu ka shaqeynayo inay galaan wariyasha way isku haystaan barnaamijkana buuxinayaa buuxinaya hebel ba galay oo hebel ka wafu TV ka soo baxa ama muqaalkiisa meel yar laga yararko meel walba telefoon kaga soo dhacayo islaan hooyo wasaaradda waxbarashada shaqaysaa maalin iyadoo xilal kala wareegay iyo yarba ka hadashay afkii shaqaale ku hadlaysay waxay tiri kuwii berima ceer gaabood joogni kuwii laasaan joogni kuwii gobolada joogi kuwii aan iswaardayd ahayn ayaa taleefanigu waa lagta xalay maan saaxan bay tiri meel walba waxay tiraan u farxay dadkii oran bay soo xabsanay bay tiri markaa saameyn badan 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 buu lahaa TV gu markaa qofka halkan joogi TV kale ma jirin markaa Cabdillaahi markii system digital-ka loo wareeyay wali waxaad moodaa digital-kii inde wali xagga radio kale ataartii qadiimiga ahayd ee acharadii wareegsanaayo wixii de birgi hore ila ingiriiska la doobay taariikh badan ba radio argaysa taala oo baahnaa in ka digital loo bedelo laakiin si qaybta TV ga en maanta waxa ka dambeeyay barnaamijyada markaa la bilaabay hadana warkiiba dib loogu soo celiyay warkiiba waxay noqoteen computer in halkan background loo sameeyo oo casri nidaamka casriga tiknoolajiyada la jaan qaado waxa la keenay laba computer oo horeeyay waxa jirtay mar qof kaliye oo editor aha TV gibigiisa oo de computer ka yaqaanay maanta in ka u yariyeen ka u weyni computer ku isku sii u yaqaanaa adoo wariya iyada edit kareysansa waxa aska duubaysa asabaysan wixii isku wada filantay waxa jirtay safar madaxda ay baxdo gobolada ay tagto waxaana astaa gobolada bariga kala markay tagto ee madaxdu ayaa waxaan la raacin jiray wariye kamana ma raaci jiray anagoo yarar ma raaci jiray marka la saanood Cabdillaahi erro ninkii loo dhigay wasiirka arrimaha gudaha ahaan jiray ayaa halka ka raacay la saanood nin aad maskax badan baa runtii over intelligence gaariga sharay lama garan jirin marka la saanood tagno gaariga sanad ku gaariga kala caadi iska fuulaayay inoo badan ma tahay hotel bal degaa amaankeedu waqti aad boota inta dhexda lagu sii jiray laftigeeda ayaa waqtiga amaankeedu ceer gaabay iyo la saanood meelaha shodan ayaa runtii aad odkeedo inta buudlaani shamaalan baa waqtiga la saanood soo haysan jiray kadibna marka halka warkan ku duubno ayaan soo hadalaa telefoonka soo hadalaa telefoon la yeyno halkan yaalana laga duubi jiray marka codka kadibna inta ay badan soo halka maanta wasiirka maanta halka Soomaaliya halka Soomaaliya Soomaaliya inta sheegaysa sawir yar oo wax la dhigay marka magaalada Ilaasanada ma ceer gaaba ayaa TV ga la soo dhigay iyo codka yar inta la isku xiray TV ga la soo gelinay wax kale intaas marka lagu aaminay warkaas lagu aaminay ajaladu la soo qadanay ma gaarsiin karo kadibna ha maalinta dambe ayaa ajalada gaari la soo saaray ولك ترين نو مالته تبع عشد قال سو سارا نو بلاكس كديونه مالته تبع عشد قال سو سارا عشد غاديي مره سو سارا كان لكيونو ان هلكن لبدو دلينتي جوغا لو درا وخا لا سو قادا سوقا اداعاد اي هلكي غوري ستانكا باسكا اي كان بربريو كان لا ان ارغاوي كان لا سان هلكاس لوو تاي عشد لا سو قادا هلكن لكينا كدينا فيرويو لا شوبا
شل سيدا يا سفر كي وسير كريمة جودها لسانات كي عرقا وكي بوه الله كي بدن هلك شل سيدا يا وح كريمة مشتدة لها وح كم ده مركم كح شقاقة دعوة كلام وسوار كل ملشيات كي شو بس نش أيوة وفتي وحي لا يا نما رساسين نما ملها دعوين السمين وركها تلاف غير بلوك صدرة وحقيقة تكون مستنى مشرتو كده من ملشيات هلك شو بي بيشد ورمان وأنا سوفتي سلامان يوسف على كوريا مركي إن مرحلة حظ الله قال أيوة الله سانس كل شيء هذا سو حلا ما قاله وكل هذا مركب سفر ديري تيم ساس على السعودي ولا الرساسي واحد انت مركب إن شدوي واحد قدوميه إن واحد برشة ده قبل كا الله سانس إن واحد كلا انت سنة نكله واحد مركب سوفتي كم ذا أحمد عبد حاب صدق شنو مركب محكمة السرية وشوي أنا ملاين يبرل محكمة دشوي مركب يو نيكلاشنا ها نحلبان عندنا لفتي شنو كشنا وملاينا يا كده منو حنا نقول يو حلا قبتي حلبان ديني حلبان دي قدومي حكدي يحب الله وضع قبص بي بيصير الله هلين والله ده هالك شفتي من الأشياء كبر كده هالك أنا ورياش كلا هذا لي وح كده من بعض كيران مكرف تلاف كيران مشي لا وح كده مني إن وفتي بتقبان لا قبتي دور وح قاعد بلا قبص ملاه intii kale inay bad qabaan waxaan qotay ajalada in halkaas markaa gaariga maalmaanta aad kala dadaalay ajaladaas hore uu iman karto oo maanta gaariga jaadlaha la soo saaray inta ka jaad ku soo qaado hargeysa keen jiray markaa ka jaad ka soo baxay la saado ma ceer gaabo oo liba ceer gaabo aad buu fugeed waddaduna aad baa waadkeed oo soo jaadki wado soo dheereeyo jaadki soo doonaya ayuu hadana maalin ama habeen soo socon jiray kadib maanta dib halka la keenay ajalada iyo bac inta soo baxo lagu sii duba karto oo lagu soo rido aras halka laga doonayaa ibil maarto san ninkii la waayay ninkii ajalada hayay qof walba telefoon uu imkaysa laakiin qofna telefoon ma haysi markaa ninkii baa la sugayaa ninkii hebel doona wuxuu fadhiyay maxayd ibil u joogay ninkii loo yeeray abal gaadhigii furo gaadhi ka saaro aniga hebel u dhiibay halkaas laga soo qaaday ajalada halka laga dhiibay halkaas laga soo markaa dib badan baa loo marjinay ajalada kale la sii daayo habeenka uftiga salaam alayk hore ahayn xilabaarada la weeray ayaa in bibisha markii shanti sidiis shan aan beenin oo hadaba taase mar hada uftiga nicidna wax aan laga qaban gacanta lagu dhigin halkana aan ka yeelino rasaas badan meesha ka dhacday marka mikrofoon waxaan ku beenay telefoonka habeenka dambana muuqaal yar oo laga soo duubay ayaan wan TV ga gelinay runtii waxa aan Cabdullaah Xuseed mudan in dhaqanka wanaagsan ay warbaahintu ay lahayd iyo wariyaha sida la isku xitraamiyay sida culayska isku saaray sida qof mas'uuliyad isku saaray ee aad uga duwanay sida maanta ay tahay si fiican marka lagu jiro nidaamka warbaahinta ayaa waxa lagu oranaya marka warka sheegayso waa in af shan angle ay laga doonayo shan taad aad waxba ka warhayo waxba ka dhiman sida lagu kalsoonaan karaan waad kaaneysa 5W and H baydaan marka waa halkii uu ka dhacay warku goobti aan waqti ku dhacay cid uu ku dhacay sida uu dhacay iyo sababta inta hadaan hayni bal warnaya waxa arkay waxba ka dhiman imi hadal sanin baa waxaan waxaan TV-da ku daawan sameeyay waxa soo galay nimbal soo galay nimbu caawada kaba la dulmarayaa oo man isoo saa sameeyso in waxa waa dhawn hooyada caay ma garanaysa ama walaashii caawada wax saasaatay waxa uu dhashay saas uu dhashay uu caaytamaya ninka magaciisa xataa kuma qorna siyaasiyaha ee bulwoonaya ninka title ma haysto ninka hadlaya waxa adkayd in aad ka duubto qof aan title haysan oo hadhu cid loo raacan lahayn ayaa adkayd in aad ka duubto barko oo walba maxaa xasaan lahayn ana xasaan lahayn ama xilaan lahayn hadal qof ma kala kasoo duubto oo tiraa waa qoyan hebel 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 muxuu ahaa hebel hebel ku ka tisaa lwoonaya majaamada aan hargeysa may majaamada golisba may burca may hadaa waxa qoyan ka sii saluu ka yimid imi maalo walba qoyan ma noqonayo maalo walba siyaasi ma noqonayo maalo walba heer baad kasa waxa laga yeebay inaad aragto nin yar oo dhashayntii waddanka lagu jiray oo caayay maxamed kaahin oo adeegyada halka taariikhdu wada ku leeyahay jaafar uu taawan soo geli doonaa oo dhibaatooyinka saxaafaddu leedahay how much are you paying oo dhibaatooyinka saxaafaddu leedahay arqaladihi adigu shakhsiyan intaad warbaahinta ku jirtay ama waraa adama barnaamij ama saameynta dhibeed kugu yeeshay ama saameynta farxadeed kugu yeeshay aad xasuuso intaad urbeed ku soo jirtay kugu darna waxa waxa Cabdullaah waxaan xasuustaa waqtiyadii waadka ee warbaahinta ku jiray
marka laga yimaado intii deen la qabsanay warbaahintii culayskii tadawr kaan ma culays badan ma u dhaco marka la guuleynayo xajidii soo dhaafis marka la guuleynayo deer rag waaweyn oo deen meesha professional oo hor loo wadi qaro wariyaal wax dhex galayso saad meel yar uga soo gasho aad culayskeedii leedahay markii dambana aad ba nimka ilaahay khayr siiyay wariyasha waaweyn waxaan kaga nasiib badanahay wariyasha maanta inaan fursad u helay wariyasha waaweyn ee tababaran oo waxaan la soo qaybsano ilaahay khayr siiyay wadudu martaan xasan maxamed yusuf oo imka aan shanaynu duceynay ilaahay caafimaad taam inuu siiyo ayaa waxaan haystaa anigu aad u niyadsanow doonaa shaqada ka tagno isna waxaan ma gali karaa warbaahinta culayskaas ee wariyasha waaweyn ba la garay cidnay chaansiin ma banaana aya halka maxna sanan iyo iska tagna maadaba inay ma karimno markan ilaa sanad baan bilaa mushaar anoo soo lugeyn jirno jigjeer laha ilaa halkan iman jirnay kadibna bilaa mushaar anoo ah kadib markan anoo iska habeen dambe ma imano iska tagna meesha ayuu xun jiray wariyaar ahayn iska sugan waxa ima doonta maalin idinku ugu weynaa tan meeshan oo idinku ugu dambeysay idinka oo hadhi doonee dadkan halka saaro uu ka tagi doonaa idinka joogi doonaa waxa ay sii jirin maxamuud abukar loo inshaallahu xarsay uu dhintay imika laakiin isagu markii buu ka tagi maalinba markaa waxaan arki jirnay maalinba inta dadku wuxuu sheegay maalinba mid naga tegay aan arki jirnay oo anaga aan meeshii soo qabsanna hadana maalinba midba ka tegay hadana waa soo galay hadana mid kale ka tegay soo dhowaana markaa waxyaabihii igu la yaabka badnaa haddaan waxa runtii aad ii dhiba horta maan arag intaan warbaahinta ku jirin oo dhib igu keeno jaalansha shaksiyan waxay ugu darnayn waxyaabihii ugu darnaa waxay ka mid ahayd maalin anoo jooga anoo jooga shaqada ku jira ayaa nin wasiira ay la soo hadlay wuxuu igu dhaday waxaan doonayaa inaad ii timaado kamardaadan soo qaado waxaan doonayaa cid kalaha soo kaxaysan keliga ay kaalay kamarada soo qaado waxaan doonaa ad iga duubto meher meher baan joogaa meherkaan ma doonaa duubto waxaan ku dhahday rasiidooyada bal laba rasiidooy baa jiray rasiidooya hargeysa bal wuxuu gu rasiidooy ma helay ugu yidhi warbaahintii qarankaa tahay wasiir dowladdaa baan ahay intaa ii feebar sameeyo iga duub wasiirka wararkan ka duubi jiray markaa waxaa kaloo jiray ninkaasi uu joogay imika ilaa imika wasiirka ciyaaro ahaan jiray niman kaloo iyagu markaa wasaaradda ciyaaraha jaalna jireyn jiray oo axmed sawaaxili taliyaha ciidanka imika uu ka yahay damidamis uu ka mid yahay u ruwaayay argalo isagii axmed sheekeeye iyo nin kaloo ibrilonji u ruwaayay argalo inay sameeyeen oo sportska ay ka shaqeeyaan oo ku dhisaan kadibna waxay jaalan jirin jireen wasaaradda ciyaaraha oo kale iyo waxay dhaleyashoodii bay sheegi jireen oo in ciyaaruhu halkeen u baahan in halkaas sidaa tahay kadibna wasiirkaas wuxuu aad uga caban jiray nimankaa uu dhahaa dee waxbay tilmaamayaan way yareed mucaaradaa yareed lama markaa uu la qabso weyday wasaaraddii in mucaarad inta la arkaan urwaayaar galiro ciyaarihii ka shaqaynaya oo madax bannaan u qaadan waayaan kadibna waxaa markaan aragno inaan ururku dhib wadima ka duubi jiraan oo san tv ka siin jiray wasiirkii markaa arrintaasi ay jirtay ayaa oo iga dhowr jeerna naga cawday ayaa arrintana dhex martay waxaan ku yihi aadan ma duubi kara wuxuu may cid kale maayse waan taaganahay kaalay hotel xaraf hoteladu ugu waweyn markaa hargeysa oo ambasadorkan iyo mansuurkan waa xaraf markaa waxaan tagnay markaa xaraf aan tegay intii yareed baan ka duubay meherku waa intaa gacanta laisku dhiibay labada qof ee laisku meheraya ma joogaan ingiriiskii joogaan waxaa fido waa la sisiiyey haa kadibna waan soo qaaday halkan aan jeedi keeno nin baan ku dhuo niyo ninkaas ninkaan hawla horaa lasoo dhex maray baalkaa iga imika ajeedaaga sameeyo dvd waxaa dvdga markaa bilowno dhisdalka loo wareegay bahayd dvd ku shubaan u geeyey waayo dvdgii ugu shubay oo duur xilligan oo kale saadan soo duubay aad baa uga taxadiray an ku shubay dvdga meel yar baan saa u saarnay ninba damcay barnaamij soo saaro cajeed intu waayo cajeedii dvdga soo qaatay ore rightabal bahayd dib baa loo masixi karay waxba dib loogu tuubi jiray cajeelada beriga dee dhaqaalaha aad u yaraa cabdilaahow tv guma waysan dhaqaalo badan markaa wuxuu samayn jiray ajaladaha wixii dee barnaamijku aan muhiim ahay dib baa intaan ku kalin garnaa barnaamij kale ku duubi jirnay intuu ninkii iska kalin garay barnaamij kale ku duubtay baalkii baan waayay maalintii kadibna markaan si qaad baan waayay subaxii dambe dib baan usoo caro waan naxo ajaladii yareedee kusoo duubay fidoreer baan soo qaaday hadana dib baan u duubay haddana waan soo qaaday haddana baashii markaan duuba combiter baan ku shubay waxaaba combiterka ku jirta ajeedaha ku shubina flash ninkii ugu geeyay flash intaan ku qaaday ba combiterkii midinta dul ka dhiirdiirayay ajaladii halkaas saarnayd originalkaydna inta dib loo waxaa lagu dulduubay ninkii wasiirka baan la hadlay oo ila soo hadlay isla soo hadlay waxaan ku yihi arrintaasaa dhacdaan ku yihi si aan ugu sheegan garan waayay laakiin markada ugu qasbay nosha waxa ku yhi arrintaasaa dhacday maxaa yeelaa wuxuu ku yihi adeer dhegeyso labada qof insisiina halkan ma joogaan bu yihi yurub bay joogaan arrintana dad xidido waaweyn oo tol aan lahaa lahaa laba mid soo kala gal
baashay idii inaad ilo baashii keento oo noqon weydii waxa Allah waxa jeeshan ku siinayaa adarsi wuxuu arkay markaa jaal jiru jiray ma aragtaa markaa wuxuu ugu dhimaa lacag ma $500 ma ku siinayaa ma $1000 ma ku siinayaa inta doonta qabsada oo lagu soo diray dadkii wala hadlayaa lacagtaas keen ku doorintay tahay waxa ku goysay gaari ku goynaysa markaa ku ka doono yaa computerkii laga masaxay ayaa waxa aya inaan IT ga markaa hindiga ka yimid IT ga yaqaan oo halkaasna wasaaradda warbaahinta keenay markaa in ka cycle big laga raadiyo waxa ku dhibal computerka dib uga soo saaro waxa lagu shubay backup waxa program leeda lagu shubay kadibna baalkii backupki ku socdo systemki si fiican u socdo markaa niyadii niga doonto maanta si fiican u qadinay isla inuu ka soo baxay baalkii oo socdo barnaamij hore laga dhidiyay mar baalka ka arkayso ayuu ni socdaa oo lugeynayo TV ga soo galay ayaa fish naga jeeray dam computerki ku shubo barnaamijki mar dambe uu kicin waayo barnaamijkiiba ninka nervous waa ninka baalku IT ga yaqaan markaa baalku ninkiina uu xanaaqay oo uu iska tagay cid kasoo yeero baalka mar hadii barnaamijka lagu shubo dhexda ku kala baybaydhaan waxa lagama qaban karo ninka odayga ku noqo wasiirkiisa ugu sheeg now odayaashii islaamiyeed halkii uu shubo ingiriiska laga soo garaacay maalin walba adeer wax kasta maxaad doonaysaa sheego waxaad u baahan tahay baashinasi war maxaa kuu watay kadibna waxa lagu wuxuu ugu dhaw ku soo dacweynayaayo waxaan ku dhawaad xaq baad u leedahay inaad dacweyso ninkii aduu in badan masdiba jiitanay laakiinse waxaan ku faraxsanahay in badan intaana ka doobin inaan in badan ka araarto baasha ka baqay maganaysa maalinta wixii ka dambeeyey waxaan faraha ka qaadin wax dambe duubo awl cameraman iyo wariyaan isugahan jiray waxaan markii dambe goosan wariye kale ahaada tiina waxay culays bay ugu keentay markii dambe waxaad u baahanaysa mar kale inaad adiga dee waxaad duubatana imika xilligan la taagan yahay laakiin qofka maalintii meherkayii lix kamaradood ayay duubay waxaan ku yihi lix shaqaaleynaha lixdiba sidoo maatiin waxaa dhini dad mid ka duub saddex fiican ma jacfar kuu soqana wuu saddexda mabi la xumaadaan waayo wixii ninkii ku dhacay ma garanaysa aada baan ugu fikrayay waayahay jacfarow arrin kale cabdilaan ku raaciyo arrin kaloo aada iga yaabisay oo imika ay tahay warbaahintan wax ku qaataan ninka xasan maxamed yuusuf la yidhaha wariyaha ayaa halkan aan ugu joogna ayaa nin odayaa noo yimid waxba magaciisana sheegnaa waxba muhiim maaha ninka odayga wuxuu doonaya in barnaamij laga duubo oo la wareysto markaa waxaa jirtay arrin yaroo isku haysteen akademiyadda nabadda iyo horumarinta iyo ururka soolja isku haystay markaa ninkaa soolju haystay kadibna akademiyada mashruuca ka qaato mashruucaytayda hay-adda bixinaysa akademiyada la siiyey markaa akademiyadii uu dhaleecaynaya isagoo xanaaqsan buu halka yimid markaa madaxii barnaamijyada kuu waxaa doonaya xuseen cabdilaahi kuu waxaa doonayaa inuu rasi laga qaado nimankaas waa inuu ugu tacdiyo na dulmiyo waxaynagii waxay inagu keenkeeneen akademigu aada u caaya markaa boobo yuusuf cali baa akademiyada jooga markaa halkaas waxaan joognaa halkaas joogna wasaaradda warfaafinta oo loo yeeray xasan baan la joogna markaasoo macalin loo hayo dee waxaa nagu akhriyayay kadibna xasanow waxbuu cashar buu intaa noo dhigaa maalin walba saacad kasoo la joogta xasan oo macalin waxbuu akhriya ma afka iskuma qabto kadibna mar anuunu qorina inta hoos oo nowdgaraynana wax qalbi ku nowdgaranay waxaan hoos ka nowdgaraynaba waa kacnoo ninkii buu yihi oo wareysa usoo kacay isdiyaariyey halkaa geedkoosan istaagnay in musafaka ilka xasan lalaa kamarada duubaya wuxuu ku yidhi iga warsaar intaba ka hadla kadibna waayo fadhiiso uu wareystay markuu wareystay ayuu sinkii wada waday ayuu kuyihi waxaan ku weydiiyey su-aal buu weydiiyey aada u adag wuxuu ku yidhi akademiyada nabaddu waa urur saasoo horumarka nabadda ka shaqeysa saasaad soo jarta saxaafadda baa tahay marka mashruuc saasaa dee hawshii arrimaninta qaranka kaga shaqeynayaan miyaan ahayn inaad u diisa maynaad ku cayadood maxay ku qabsataa ninkii odaygahaba ayaa dib istaagay su-aashay ku adkaatay kadibna saa u egay kamaradii warwaxa waxaad nagudiisa abaljooji kamarada bakhtii kamarada kadibna suweynka bakhtiis yidhi xasan baa mara a bakhtiinin hashadnaata baasho halkan taagan anugu markaa waan yaabna markaa ninkan ninkii soolja haysta xasano ururkii soolji ku jiraa oo kuma isqabsaday ha bakhtiinin buu ku yidhi kadibna inankii bakhtiisiina waa bakhtiin buu ku yihi inankii baasha hashadnaato ma bakhtiin ayaa ahaa waxba bakhtiin iska kacoday bal kaalay wuxuu yeedhi ninkii madaxda meesha haysa uu yeedhi bal ninkan aga wuxuu na weydiinayeeg su ku yihi maxaa dhacay suuri maxaad suuri de muxuu ku weydiinay suuri dee miya su kuyihi adeer kaalay suuri bal waxaad na weydiinaysaeg maxaad weydiisay xasan
شو ده حمو ودي شال عادي ودي ما عندك ورست يقو ورست يا شو سعودي ها ورست ما يدان وانا بقول نكمل ورست ده شو ما واحد يقول تاني دقيسون نكمل آخره ماي ورست ما الله وانا دوام ورست ده شنو يمكن عادين توقف في ميل صفر صو دو دل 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 ما ده وشك حياة مارته ما هين مرخوفها ده وريو أفقه هلا أفقه هلا يا إيشو هلا يا ما هي قفك خلال لو غير ريا معد خلاه لقى شيء غير أي مرة بوريه مثله أرسل الدوان ووتشوشيو وينو هي وتشوشيو نك قبته نك كل نك عشوه ودي لا اللي مت لو تشوشيو قفك عادي سيران كده قيس ها قفك خلاه وحوي ودي لا قفك عشلا ورالها سامي هي وينو وريه وراه لا دير كده من حكوري and ورستي سوري دخل هذا نورستي ما حد شو عشان وديني ساق